gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka koonfur galbeed soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya ayaa maanta lagu soo dhoweeyey magaalada muqdisho. cabdixiin caylaawe ayaa warkan faahfaahinaya. gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed oo howlo shaqo ugu maqnaa dalka maraykanka ayaa maanta dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka diyaaradaha aadan cabdulle ee magaalada muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan dowladda soomaaliya, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka koonfur galbeed, wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. intaasi kadib gudoomiyaha ayaa loo gudbiyey qaybta nasashada ee VIP-da garoonka diyaaradaha, halkaasi oo warbaahinta kula hadleen. wasiirka dhallinyaradii ciyaaraha soomaaliya xamse saciid xamse ayaa ka hadlay soo dhoweynta loo sameeyey gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed. dana gudoomiye soo dhawaa waddankaaga xildhibaan nuur iyo martida kale sharaftale meesha inta joogto, waxaan maanta halkan u joognaa inaan soo dhoweyno gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed oo ku maqnaa in muddo ah waddanka maraykanka uu shaqo ku maqnaayo. marka wax kale ma leenayo, soo dhawaaw, nabad kugu keenay. ugu dambeyntii gudoomiyaha baarlamaanka koonfur galbeed cali saciid fiqi ayaa ka mahadceliyey soo dhoweynta ballaaran ee maanta loogu sameeyey garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho. waa mahadsantihiin dhammaan maaragtay dadka halkaa isugu yimid, wasiirada, xildhibaanada soo xilqaamay maanta inay igu soo dhoweeyaan garoonka internationalka aadan cadde. aada u faraxsantihiin sidaa ka warqabtiin. waxaan ku maqnaa maarkino dalka maraykanka anoo booqday, maarkino faamilkayga iyo arrimo kaloo shaqsi gaari ah ayaan ku maqnaa. marka muddo waxaan maqnaa 4 week ku dhawaad ah. wixii howlihii aan u tagay waa ii soo dhammaadeen. waddankan ku soo noqday, soo dhoweyntiina aadan ugu faraxsanahay. marka waxaan leeyahay maaragtay waa is arki doonaa haduu ilaah iraado. cabdiraxiin caylaawe, somali cable, muqdisho.